Assalamu alaikum asxaabtayda qaaliga ah, soo dhawaada channelkayga. Maanta waxaan ii wadaa sokor aan malab ka dhigaayo insha allah, oo wax kasta ku darsan karti hadhow, oo maasha allah ah ka faa'iideysi wacan asxaabtayda qaaliga ah. Soo dhawaada channelkayga, baaquliga waxaa ugu jira sokor, waa sokor, waa liin hal xabo iyo jab, waa qorfo. Intaan isku dardarsanayna insha allah ila socda. Digsigiyan soo qaatay, digsigan waa pressure cooker. Sokortiya ku shubaysaa koodi hore, biyo waaye, si fiican u walaaq ilaa iska dhex galaya insha allah. Saas isku dhex galeen maasha allah. Haddana waxaa ku darsanayaa liintii aan idin soo tisiyey, waa ku miirayaa. Markaas kadib waa ku dhex ridayaa insha allah. Miramiraha ka bixinaysaa first liinta miraheeda, markaas kadib waa ku miire, qoloftana waa ku rideysaa insha allah. Qorfiya haddana ku darayaa maasha allah, si fiican u walaaqaysa asxaabtayda. Markaas kadib mirmiraha oo liinta ayaa ka bixinaysa biyaha insha allah. Mirmiraha ka bixinaya waa soo laabana, waa kasoo bixiya asxaabtayda, waa daboolaysa. Digsigan hadaa haysanin, digsi caadi ah isticmaali kartaa maasha allah. Kani waa pressure cooker, wuu ku buubsinayaa. Furki meeshaana soo qaadayaa, waa kana furkaasaa gelinaysaa, gaaska aa shideysaa maasha allah. Kabacdi digsigiyaa saaranaysaa. Asxaabtayda digsiga wuxuu saarnaanayaa ilaa 20 daqiiqo, ilaa uu hal mar ka qayliyo. Markuu hal mar qayliyo waa ka dejineysa insha allah. Dadka digsigan kasaayo, dabkana waa u gaabiyo, waa ujeedin, waa kasa asxaabay maasha allah. Saasuu u karayaa, waa kasa asxaabtaydi sharafta leh, waa kasa u karooyaa, waa ujeedin maasha allah. 20 daqiiqo dab yar aa ku karineysaa, dab badan ha ku karinin, hadii kale way kaa gubaneysaa. Waa kaasa markaa waa damineysaa gaaskii, digsigana waa furay maasha allah. Waatana waa furay laakiin still biyo biyo waaye. Dabkan haddana ku celinayaa, digsigana zaa'id ma u daboolayay, waa ku celiyay, digsigana ma xirin maasha allah. Waa kaasa way karaysaa, haddana waxaa sugaysaa 5 daqiiqo camal, ilaa ay ka karto, ay ka adkaato, yacni ilaa ay ka adkaato. Biyahan ma la rabo inay ahaato, inay isbedeshaa la rabaa, ay maxaa la dhahaa adag noqoto insha allah. Waa sugaynaa haddana. Waa kaasa asxaabtayda qaaliga ah, saasi u kartay. Markaan waa diyaar, waa iska daminayaa gaaska. Waa kaasa waa damiyay maasha allah. Waxaa sugaysaa 5 daqiiqo ilaa ay ka qabowdo malabkan ama sokortan, ilaa ay ka qabowdo ayaa sugaysaa insha allah.
واو ما شاء الله، ملب لي ما هو ملب واي ما شاء الله، ملب ملب مركز دمانا محقفة لي كان لي سميسو عيالك مركا ملا وح أكرسيت كركا أغشو ما شاء الله سيم لي واي ملب وح مدامو لينت إيه قرفه عرف ويلايو لينت إيه قرفها عرفت ملبك عمل ويلايسا ما شاء الله ملب وكمار ميسا مركز حتى إذا تراي قريه هو ايزي ريسبت وح عدق مجرو ان شاء الله هذا كيشين لاي قريه فيديو غا كوي وعصبنا بليز سبسكرايب لها شانيل كيغا وإذن شعلا هاي كل جين السودة وهذا صحابتي إذا قالي اه وكاسا ملبكي سانو كسو بحي ما شاء الله إنا بعادي ماهن تراي قريه هيا هي كل انتك لو حيسالح باي love you all